بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسر لوضع ايرو تي في اي برامج هني مع الله أدب السلام عليكم دمان داود ياشا ملك ستون نجد داون إسلام الجمعة مبارك ما أنتوا أي تهي مان الجمعة إن وحكس وقادنا إلى برامج هني أبرون شو أو أنا دي سيدون جنة مان والبا إن أبرون شو وحاد كروك داون دوتان أما حكا داون كرتان irotv.com ويب سايت كلا كداون كرتان هي سوشيال ميديا سيدا فيسبوك وكلا إن برنامج كا وحيلق هذا نيجا علابة إن سوا في أبرونة أو أقصد وينيو وقول وحان رباني نكون در سؤال إن برامج كي نمت على كياها لأن بهدل كا إن سياسين تا إن قبل كا أول كسو جيدو لو يقان هرجلا ذا بهدل كا لو هاي دواتو لو هايو ما أيجا سقوعا مس إن بشدة إلا دغميان أما معمول كا إلا دغميان يا سو طلقل بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله جمعة ونكسن إذا الكيمة مالس جوكتان ومركلة يبرمش كيني مالي لها أها وانكودة وهي قلها ونسلام إنا داودياشا هذا كسود وهذا سؤال شادي أحيد بهدل كهر يهبين لغو حيو سياسيين تشاكتين كسو جيدان قبل كأوضو لو كتر سلمامل كهرقيسة ما يغا سيدا دور بدي أو قعلو دي مثل نظام كيشيرا أياسا وصميسن نور أرموت بان وكال ساري دورنا حقيقة مركا لغا هدليو سياسيين تو رير أوضل مامركا هرقيسة كترسن إيجاقا دور بيدي إنا إسيدان ونغمان سابتو أه وحا أي آميسينيهين هدي أي سيرغا نماله أو قوبا نماله أو إنا يدل يدد ليهين ونغمان وحي رميسيين إن دي بدل قطوريو وايو مامركا هرقيسة وحا قندق أو أه دمير حمو يدد نمو حمو إيو وحيرن لآن ayaa gundigu ah waxa iyagu ay balan ku galeen qof reer awdal ah ama geed bursi ah oo sharaf iyo aaminsan karaamo inuu Soomaanka ka mid noqon kari marka kaato goriga lagu soo dooranayo iyaga waxa kamid ah damir xumo iyo dadnim xumo iyo inayna qajilin labo systemka meeshaasi ka dagsan ayaa ah system aan dadka waxba loogu ogoleen marka qof walba oo garashay iyo galaab lahaa ama qof walba oo diirkiisu uu damqayay ama yahyah daramayay kama uusan biirin maamulka marka horta marka hore maamulka ayaa sidaa u sameysan dadkana inay isbahdilaan oo dhulka isdhigaan ayay ugu badisaa sidaasana lagu ogolaanayaa marka waxyaabo badan oo kale oo lagu doortay waan ka hadli doonaa waa tahay in waxaan rabnaa in labo qof inaan bal eegno isgarab dhigno mid waa saajin oo u tartamaya madaxweyne kuxigeenka midna waa Professor Axmed Samatar Professor Axmed Samatar mowd buu yimaadaa dhalinyaradu dhex tagaa hadallo aan macquulkeenu meesha ku dhahaa macnaha weli wuxuu garan la'yahay maqaamka uu joogo bulshadiisa ka joogo iyo awoodda uu leeyahay iyo siduu looga faa'iidaysanayn bal labada markaa isku barbar dhigtid kowra badalka ay meesha ka jira horta labadaasi way aad bay u sii kala duwan yihiin runtii waxaan ku bilaabi doonaa saajin oo kilibis dhawaan yani social media has qabsaday aad ay uga caroodeen dhalinyarada gada bursi oo weliba kuwa dee halganka ku jira iyo kuwa dameer kale aad uga caroodan ayaa jira kilibiskaasi waanu daawadayaashana kulley way daawan doonaan waxaa jira madal ay maamul waxa loogu yeero kulmiye lagu ay joogeen oo uu saajinna ka mid ahaa dadka meesha fadhiyey wiil yar oo fanaan ah oo ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada yarada ee reer Hargeysa ayaa wuxuu hees ammaan ayuu qaadayay dabadeedna dadku soo dhaadhacay ayuu madashii la fadhiyey wuxuu isku duubay Maxamed Kaahin haddana wuxuu isku duubay ninkeeda Cabdi-Aziz Soomaale Cabdi-Aziz Soomaale waxaa garab fadhiyey saajin dadkii madash joogta soo figaaxeen ayay yarkii yaraa ayay dee muxuubo yacni way ku dhagdhageen saajin oo markaa halka taagan yarkii wuxuu kala masuugay ama uu kala bakhayay inuu salaamo saajir markaa dadku waxay ku dhaliilayaan inuu iska fariistay ahayd yaani inuu soo istaago ay wiilka loo soo istaagay waa 7-18 jir mamnuunaba inta loo soo istaago yaani inuu bahdilka u dhaca mamnuuno kolka yahyaha iyo fulxumada saajir ku dhacday isagoo kuma dhacayso waxay ku dhacaysaa dhalinyarada yar yar ee reer awdal iyo dadka uu deey waalidka u yahay iyo dhammaan guud ahaan dadka reer awdal waayo dhalinyaradu waxay qadiyaan ka taagan yihiin adeerradoodan la bahdilayo ee maalin walba meel xunf jooga ayay dhalinyarada qadiyaan ka taagan yihiin marka saajir markii koowaadna ma ahan mar hore ninkii liyaada guud madow oo tolkii la hadlayo
أيو أكتاعنا بول مدوه تركي لدار دارم أيو أيو أكتاعنا ده أصلا بول مدوه تركي ما ها وننتقل عن دارو هو ده البرسيو هو صدق هو دين دكان إنه مركا سيدا أسوب بهدله وحقو قصبة يملا ويا سياسيين تهرجيسة يقوى بروعه وبهدله يماركيس لكن كون غير أفضل واسدان كوش يجي بهدلك أيو كجوعان مشا مركا زاجين أرميس وأرن كد يعني واحد لقى فلان كرما مدلا أحمد إسماعيل سمتر وحقو كجد بيني هاي أحمد إسماعيل صدق الرماد بوس كل أحوضه كو بوس كل أحوضه إنه قفك ويهي وكم المره قفك ويهي نسمال لان والد ديدا إلا اللقاء كمم المره كرو ويوحو أمسيه لنين أقويهان وعالم ككسو عبي وحقبان كرو وقضب قضب طلبات وحوية أحمد إسماعيل وحو كالسال الله يهي جمهد دميشان هاي ستا يوحا إن الدولدهين أيو كالسال الله يهي وحن واجمهد تسد حاجة أحمد إسماعيل سمتر أولي وكولي ووضو حاويان إنه dadka ka dhaadhiciyo inay jirto wax liyaado Soomaaliland oo dawlad ah isagana wuu ogyahay anagana way ognahay cid walba way ogtahay laakiin habeen iyo maalin wuxuu doonayaa dhalinyarada ku qulaamiyo in la inuu yiraahdo Soomaaliland wax liyaado jira oo anaga u tartamayo Soomaaliland waa ognahay reer baas kale reerkan cida wax la cunayso waxa farahooda ka soo daata in doon u gelin cid kale haduu amsi yahay in Soomaaliland dawlad Soomaaliland jirto muxuu u isticmaalo waa awood uu ku leeyahay gobolka awoodiisa waa laga qariyay ma arko sawto ama amarkii kooba 10 gool ayuu yimid 10 gool ayaa loo soo baxay oo loo heeliyay oo kumanaan dhalinyaro ah u timid wuxuu ugu falciliyay ama ugu jawaabayna isaaq aan macbtihiin meel aadan ma haysataan dad ma noqon kartaan yaani dadkii wax ka doonayay ayuu hadana wuxuu kala dul geeraa maalin walba bahdil iyo inoo iyagii marin habaabiyo marka axmed ismaaciil iyo runtii iyo saajin iyo maxamed cali iyo nikilada buuxana iyo cali xamud iyo bashiir god iyo gulli kulli waxay u darban yihiin sida ay dhalinyaradooda oo maalorka uga dili lahaayeen u bahdili lahaayeen asaagooda ugu jirbixin lahaayeen waa gartay waxaad moodaa inay isku mid yihiin meel walba ay joogaan tagno xagga iyo muqdisho muqdisho waxaa jira xildhibaano kasoo jeeda gobolka awdal ahna wasiir وسيرة وعفوتي وعلي وسيركا شغالي شغالة وسيرك عوجيك عفيماتك وحنا نركي وسيرك عوجيك عفيماتك إنه طي حاجة يقارد أمريكا الكل مسلويني الصيغة مركا لكال دونا وسيرك شغالي شغالة أو أحن الأدوير أو رنتي إن أنا جرينا السود كوي من رنتي اللي بعدين بدنا نبتدي سكوس عليه ما لنا على جسوا قلي وحنا هو إكتاي إننا على جسوا قلي وحقه بدل أنتيسا waxaan ognahay in dawladda federaalka in wax lagu qabsado 4.5 heer walba dadka u joogo xilibanada amusiilada u joogo inay meesha u joogaan ka warhayaan hadaba ninkan wasiirka shaqadii shaqalaha wali lama maqal wax qabadkiisa ciduu meel geeyay ama ma aha nin u soo jeedo runtii oo aaminsanba inuu gobolkaas ku magacaabay bal arrintaas ka war markaan u talabno muqdisho runtii waxa weeyaan meelaba meel ka daran waxa la yiraahdaa awr dabala Soomaalida awr dabala ma arto dabada saynta arkaysid ma arto ma ka wada awrka saynta markuu leeyahay wuu guhaatamay wuu dagaalamay xoog booda raganimo muujiya laakiin tii saynta laga gooyo wuxuu noqonayaa riseeyoon wax dhufaanan oo kale marka ma arto marka wuxuu noqdaa uu wax meelahan luqluqyada ku jira awrnimadiisa ama ratinimadiisi lama arko nimanka xamar jooga waa sidaa waa awr wada dabala ninka gurigiisa marti ku ah eeg ninka awdal uu ka soo joodey iyo gabaqooyiga galbeed marti ku ah oo waxba ka ahayn aqal ninkala ama meel kale marti ku noqonaya marka ninka xamar jooga ee wasiirka waa wasiir uu meesha uu lageeyay maahan wasiir la meeqama wasiirada kale oo wax qabad leh oo karti leh oo hadli kara oo miiska garaaci kara ma aha marka waa awrka dabada la halkaas ka jooga dadka reer awdalna inta badan waxay u duceeyaan waxay yiraahdaan war hadduu caruurta caanaha u helo ilaa halka ha ku badbaado waa dad aan laga filin inay wax qabtaan ama ay dadku uga hadlaan ama ay u soo istaagaan marka Soomaalida kala unbay iska dhex joogjoogaan ma ahan dad waxtar laga sugeeyo ma ahan mid kale qaabka ay ku imanayeen qaabde gobolkii iyo dadkii iyo baahidii iyo rabitaankii ku yimaadeen ma aha waxa inta badan ay ku yimaadaan shakhsiyaad reer aanan sheegayno reer Muqdisho ah ayaa soo qabta halkaasaa la geeyaa runtii asaga waxaa keenay ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey maya khayr waa laga dambeeyey khayr waxaa ka dambeeya roble waa xilligii roble ninkaan xilligii roble soo gacan qabto meesha keenay aad iyo aad runtii
wax lagu sii tiigaalo ama laga sii faaloodo ma aha sababtoo ah qofka marka uu qof wax qabad la yahay oo maalin ay ka ribato ama maalin ay si ka noqoto waa la guugaabiyaa laakiin qof aan sad adiga barnaamijka ku furtay aan rumaysnayn ba inuu reer awdan yahay aan rumaysnayn ba inuu dagsi wax u qaban karo dee qofkaasi wax lagu xagxagto ma jirto marka isaga iyo kuwa hore wasiiro u soo maray iyo kuwa hadda iman doono intaba waxaa qiimo la'aanta u yeelay waxa weeye waa dalkooga iyo deegaankooga oo ay haystaan jamcad inta jamcaddu ay haysato awdalna qof walba oo reer awdalo oo dunida u baxo magac iyo sharaf iyo mudnaan yeelan u sumaayo miyaysan lahayn in bulshada kasoo jeeda gobolka ee muqdisho joogta arrintaa inay kala hadlaan dowladda ama u garowsadaan dowladda macnaha u cawdaan oo yidhaahdaan annaga dadka na matala maaha dadka noo jooga magaceena maaha dad mas waa arrin garowshiyo laga bixin karo laakiin wax ha halmaamin dowladda soomaaliyeeda meesha fadhida nin walba muluqa iyo waranka iyo xooggiisu kula joogaa nin soomaalinimo iyo aqoon iyo karti meeshaasi lagu soo dabaalay ma jiro nin walba gobolkiisa waxa uu u gooyey iyo dadkiisa iyo sida ay u cartamaan iyo sida ay u dagaalamaan ayaa xamar lagu joogaa marka nin haddii maanta gobolkiisa loo diro aan tegi karin waxba ka qaban karin talo kulahayn dowladda soomaaliya aan waxba aragti iyo caqli ku biirin karin iyo dowladda waqti ma gelinayso dowladdani waxa ay la daala dhacaysaa dadka faraqaha haysta ee xilalka doonaya ee maamulada doonaya ee dhaqaalaha doonaya kuwan intaaba ma doonayaan marka dowladda federaalka lafteedu dee lama xagxagan karo haddii maanta marka rag adag oo xildhibaano leh oo golayaasha ku jira la heli lahaa dowladda waa laga garheli lahaa gartana ree awdal baa heli lahaa laakiin ree awdal yaa matalaya dee buunshaa matalaya buunshana meel dee cidna meel ma geenayso marka waxaad isleedahay ree awdal cidna uma maqnaa meel walba hargeysa iyo muqdisho labadaa waa isugu mid daawadayaal intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta aad kaga hadlaynay howlgallada awdal ama ha joogaan hargeysa ama ha joogaan muqdisho waa barnaamijkeenii abrolo show oo maalin walba adii soo deynaynay daawadayaal waxaad kaloo nagala xiriiri kartaan irotv.com iyo facebookgeena instagram-ka iyo x dhammaan aniga iyo saxufi abrone waxaan idin leenahay intaan ku kulmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah jumca mubaarak baan leenahay mar kale meel walba aad joogtaan iyo xil walba idin yahay.